فيلم كان مات واح او كبلابان يا قصة دبا او كدا عذينا دلك فلسطين سنة كي يكون سجال بقول افرتن ازديدي وان اس الوقت اي نوسو مقنا سنة قبر لدهانا فرح او بوكو اخر نيسان اسحابتي ظهور توزا وحين اكتد كو عيارا اينا بيها وحين اهينا كو اد او فرحسن وحين فرحة كعودتنا اني ايك راعضو ايضا مرك اي كسو لابتن واح اي بلابسا اني تينك اي كسو جرتن جيتك اي كوشو بطن بورسد ايضا انت اسكدي من وحي تجي سنة الدكسي قرآن وحين بلابس ان قرآن اي كدب اخر سنة معالنكا انت اسكدي من معالك اي واح او كلها بريفاسا اياتي مادام اي صاحب دين اي اروسيسو واح او نورجيني اي كدن اني وضع اروسان فرحة ايان او جبابيس واح اي نقلسا ما حقبنا لوغو سمي واين اسكول مادام ولش لوغو سمي نتولد اسكول دكسي كدي من فرحة واح اي لكل ميسان صاحب دي فريدة وحين نكونوش مقالد اد اي نقوك فرح سانة فرح مركي ارتهاب اي نسينيسا انت اسكدي من وحي تجي انا مش اجعلاين اني كوشا كستان فريد اي نوحي كلس اني وحا جعلالها اني كون ولادنا تولدان فرحنا واح اي كلس اني وامن لا ما واح جرب قف مقالد كون الاجعلنا اني كون ولادنا تولدان فريدنا واح اي كلس اني وحا جعل اني كون ولادنا ميل وكبحاين جيد اي جوغان شيمبرو تن اوغو ميمسنا وا ادق مش اي جوكتي فرحنا واي لكفت مس واح اي كلس هدي اني مقالد اد ادقنا اتولد سو ادد وكو دليا فرحنا هذلك اي سي ودنسا واح اي كلس اني وحا جعلالها اني ادنا مقالد او كون ولادنا سي او غلن اسكول او اقاتنا بوغاك اي كو ودا شكيسناين هل مر وحي arkayeen ciidamada ingiriiska oo wadanka ka sii baxayo arurti falastiin waxa ay bilaabayaan inay bursadaan wax ay ku tuuriyeenayaan wariif farxana waa ay ku qeylinaysa waxa ay bilaabays inay kara cadeysana wadankeeda intaas kadib gurigeeda ay ku soo laabanaysa waxa ay maqlaysana aabaheeda oo la sheekaysanayeen abul waliid kaas waliba nan la dhashay naxaaska aabaheeda waa uu ku farxay markii kuwad uu arkayna farxa aabahan waxa uu dhahay gabartayda waa ay minaato waxaan rabaa inaan ku daranaynin farxana waxa ay soo xasuusinaysa inuu iskuul u geeyaban isbuuc soo socdo aabahan waxa uu ku dhahay waqti salaam joog ee waxa marti sirtaan abul waliid farxa waxa ay maqlaysana abul waliid oo la hadlayeen aabaheed oo ku dhahayne inuu gabartiisa u geeyin iskuul waxaan ku dhahay aniga ayaa magaalada geeyna waxaan u la dhaqmayaan sida gabartayda oo kale iskuul aniga ayaan geeynaayo waxaan ka dalbanayaa farxa aabaheed inuu baxo oo ka soo fikirana midaas malinkii xigeena farxa waxa ay maqlaysan aabaheed oo la hadlayeen macallinka dugsiga oo ku dhahayo waxaan rabaa inaan gabartayda aageeyin iskuul sheekhana ma ogolaanay waxaan ku dhahay gabartayda dhinacaad ha joogto halka wadankeena falastiin ma degno aydan hadalka quraanka waa ay dhameysay waxaana fiican inay sii guursato farxana waa ay soo baxaysa waxaana macallinka ku dhahaysa waxa jirtana waxyaabo badan oo iskuulka lagu baran karo sida luqad ingiriiska iyo carabiga iyo xisaabaadka isla markaasina irida ayaa loo soo garaacay markay furtana wixii arkaysa inuu yahayna wiilka adeerkeed uu dhalay oo la dhahana Nasir Cabdixaliim Cali waxa uu fahmay inuu rabaan inuu gursado uu jecel yahayne aydan cuntada ay ka qaadanaysa albaabka ayna wajigiisa ku xiraysa kadib markii uu weydiiyeyna maxaa cunta kariska u baraweysay intaas kadibna farxa iyo Farida waxa ay ka qayb galayaan arooska saaxiibadooda waliba ay ku aad u faraxsan marka arooska uu dhamaadana wixii arkaysa aabaheed oo la hadlayeen adeerkeeda farxana waa ay murugoonaysa waxa ayna bilaabays aabaheed inay weydiisana waxa uu kala sheekaysanayeen adeerkeeda aabahan waxa uu ku dhahay wiilka adeerka Nasir maxaa u diidan inaa gursatidna maadaama gabdhaha facaaga ay wada gursadeen farxan waxa ay ka tagaysa ayadoo ku dhahaysa aniga marab inaa gursado waxa rabaan inaa wax sii barto aabaan hal mar ayuu istaajinay wax una kadis ugu dhigayna waraaqada diiwaangelinta iskuulka aydan aad ayuu sii farxaysa aabaha ayna habsiinaysa wax ayna bilaabaysa inay alaalaasto isla waqtigaasna albaabka ayaa wixii arkaysa inay soo garaacayaan dad farxana waxa ay dhageysanaysaan ay kula sheekaysanayaan aabaheeda kaas waliba ka diidan inuu ay ka ku biiro wax una dhahay waxa sugeynaan ciidamada wadamada carabta waxana no wanaagsan inaa sugno hogamiyaha ciidamada hadalkiisa waa uu ka helweyna wax uu ku dhahay aniga waa aamini la ina adiga garabkeen aadan taagneyn malinkii xigeena farxa waxa ay soo kicisay ayadoo cabsaneysa waxa ayna raadinaysaan aabaheeda waa ayna weynaysa ila markii dambe ay aragtay in asagoo darbiga dhisaayo niyad ayuu u dejinay waxa uu ku dhahay dib u laabo ee jifo intaas kadibna farxa waxa ay la kulmaysaan saaxiibadeeda Farida waxa ayna u sheegaysaa inuu aabaheed uu ka ogolaaday in aadan magaalada ay wax ka barato bis farxad hal mar waxa arkayna inay murugootay waxina dhays aniga waxa ka fikiray aabaheega ma rabaan in asaga kaligiis aan ka tago Faridana waa ay la farka ciyaareysa waxina bilaabaysa inay ka qosalsiiso intaas kadibna farxa waxa ay bilaabaysa inay ka sheekaysan riyooyinkeeda oo ah inay noqotana macallimad ay ku soo laabatana tuulada si ay wax u barto dadka sidoo kalena Farida waxa ay bilaabaysa in ayda riyooyinkeeda ay ka sheekayso laakiin ma awoodays inay dhameystirto maxay hal mar waxay maqlayaan codka qaraxa iyo xabadaha waa ay siyaabayaan kadib markii tuulada ay ku soo laabtay waliban ayadoo ka socdaana dagaal oo waliban hol ciiso qof kasta tuulada joogan waxa uu bilaabay inuu cararo waxaan arkan inay yihiin ciidamada Israa'iil kuwaas waliban bilaabay inay xabadayaan falastiiniyiinta kuwaas waliban soo dhaweeyay waxayna rabeen inay tuulada ay kala cadeystaan si ay u xadaan sal waqtigaasna Farida aabeed ayaa noosoo muuqana waxa uu bilaabay inuu farxa iyo gabartiisa u gacanta ka qabsado uu saarana gaariga bis farxad ayaa wixii uu cararaysan aabaheeda kaas waliban Farida aabaheeda ka codsanaya inuu gabartiisa oo hore u kaxay asagana uu ka dab iimaan doono bis farxa wixii ahayd mid ka walwalsan aabaheeda kadib markii aragtay in asaga kaligiis inuu dagaalamay oo walwalsan yahay uusan awoodin inuu dagaalamo farxadna gaariga ayaa joojinaysa wixiina bilaabays aabaheed inuu u cararto Faridana waa iscelin weynaysa waa ayna oynaysa aabaheed ayaana celinaya waa uuna wadayaa intaas kadibna farxa waxay dib ugu la soo laabanaysaana guriga aabaheeda wixiin arkaysaan aabaheed uu qaadanayana qoraya waa ay cabsanaysa wixiina bilaabaysa inay weydiisana wax uu sameynayo aabaana waxa uu ku dhahay adigu ila socotidna baraanka ma aadi kari ee guriga joog asaga ayaa aamin ku ah guriga ayuu gelinay ayadan markay ka diidana waxa uu ku dhahay yuhuud ayaa wixii rabaan inay qabsadaan wadankeena anigana waxa raacayaan ciidamada falastiin wax uuna siinayaana midiisa iskuugu difaacdo intaas kadibna waa uu ka tagayaa wax uuna ku xirayaana guriga farxana waa
ايسي عبسان يسا كدي مركي امخشينا حبادا اي قرحا هل من عضادكو دن ايا لوينا جوي قو دن واو دقيا ايضا وا ايسي عبسان يسا ابيد اي نوقي لدامين يسا لكيس اساق ام جبابا ايو وحي بلا بس اي نسكف دي ستان ايضا او نيت الا مركي دم هرده ايلا تكتي مركي سوك عدن وحي اركي سهبينك الا قار وحا اي نشدان يسانا في نوستا انت اسكدي من وا ايسكسو جيد يسا الا مركي دم سواحد لاي قاري وحين بلا بس اينا عمتان سيتون كقولك دحيالو انت اسكدي من عض اي مغلسة وحين بلا بس اينا ويرتان ابيه اذا قيع قولك كجر اينا نفتكو علينا وحين بلا بس اينا دا غذاء اي فرتو وحين مغلسين عضات كرساست اي هاوينك او قيلين ايو فرحنا واي قفعيس الى مركض مقيع او كبحينا قولك وقدبيتين واي جيفنا ساكد مركي لقارينا هبينك الى مركض معود كروبك اي كوسو قعدي واينا فرحيسا وحين بلا بس اينا كده ركتبيها انت اسكدي من مالكي حيقا اي ايمانا وحانو كحيقا يسان هبينك اذا ايضا وحي شدان يسان في نوست وحين بلا بس اينا اقرسان قرآنك لكن سنسبدر هالمر في نوست اي اكاديميس كدي مركي قاسك وكده ماضي فرحنا واحا اي سؤال رسان يسان عوسك وحين بلا بس اينا دبش ذاتسي اي وح واركتو ان بدن اينا وحي اسكدي يسان البابك اي فرتا لكي سم اوذي السو مالكي حيقين واحا اي كوسو كعيسان عودك دادك قرو وذهرتو ذا مرايو وحان اركينا اينو يهينا نينكاس ولي من مقعي سيهينا صالح وحان لسعوتينا حاسكي سأو اورله اد اين تعبان وهد الى مركز منيكي ذا وقعنتي سأو كودا ليجي فرحان البابك هستي سايك اركيسا اد اين ام رقوني ساكدي مركي اركتينا صالح وعنقي سريكتا كاقا ادي مايو انت اسكدي من حاسكي سايو كعينا عايدي عروتي ذا وحو بلابو انو كحيرانا قريقا فرحان وحي بلابس انو ويرت الى مركز او كمقل وحا انو كنسا ابيهيق ايا قريق ايو حيروان ويسنا الى هدرتان اي مصولا منين انيقنا واول والسنا هدرتان وحا رما انا اريد ايقا فرتيد صالحنا واو كاو قالاني وحو نبلاب انو الباب كاو كفر لكيسو او كفشل ميا سلا وقت ياسنا هالمر وحو مغلي عودك عيدمد اسرائيل او كلها هاينا دادك قريا كجرنا هكا بحان هديك لنا واديل دونا صالحنا واول وليا وحو نكدل بنيا فرحة انا ميشي دا ايقو جرتو سلا وقت ياسنا عروتي سيحاس كيسو ايقو منيان صالحنا قريا ايو كبحيا لكيسو وحا استاجين يعني عيدمد اسرائيل وحانا لسعودين متكو فلسطين ايا كاسو بولي من وجيق او حرناي وحانا نوعد ان اسرائيليين تا ايقو قصبين انو شاقان قف كستو هوب خرسان ايو فلسطينيين وحو دفاع يعني صالح وحو نكدها نكا هوب مهستو لكن ciidamada guriga ay galay waxayna bilaabayaan inay fatashaan saalixna waxa uu ku dhahay aniga guriga miskili waxaan ka imaadeyna magaalada kale waxaan rabay inaan biyo ka cabo oo kaliya bis askari israa'iil kuma aaminay kadib markii dhig uu ku arkayna dhulka ay gacanta saalix waxa uu na weydiina hubka uu qarinayo bis saalix waxa uu ku dhahay aniga ma aqaan laakiin ciidamada way u hanjabayaan farxana wixii arkaysan askari israa'iilka oo u soo dhawaanayeen xaqiiqda aydan way cabsanaysa wayna dhumanaysa midid ayna qabsanaysa ciidamadan qof ay raadinayaan ila markii dambe ay ka soo saareen xaaska saalix saalixna xaaskiisa ay u difaaci maaga laakiin ciidamada ayaa wixii bilaabayaan inay jir dilaan farxana way murugo nisa kadib markii aragtayna askariid yahuudiyad ah oo waliba baareysan saalix xaaskiisa kadib markii ka soo heshay fura waxa ay ku dhahaysa waxa suurtagal ah in tan uu qaatan hadiid ahaan askari israa'iilkan waxa uu soo baxsanay midii waxa uu rabay inuu dilana xaaska saalix taas waliba candhuuf ku tufeysay ninkii falastiiniga ahaa ee waxa uu bilaabay inuu ku celi waxa uu ku dhahay waa haween intaas kadibna hal mar waxa ay maqlayaan cod gabar yariis ah carruurti saalix oo dhumanay dhamaantood ayaa la soo saaraya ciidamada israa'iilna waxay bilaabayaan in saalix ay garaacaan asiga carruurtiisan ee safaana darbiga agtiisa ninkii falastiiniga ahaa waxa uu bilaabay inuu ku qeeliin askariga israa'iilka waxa uu ku dhahaya adig waxa ii balaqaad inaad dilaynin carruurta iyo haweenka bis askariga hadal ma maqlaayo waxa uu bilaabay inuu dilana saalix iyo carruurtiis iyo xaaskiisa farxana markii arintaas aragtayna waa ayna xisa xataa ma awoodi karin inay qaadatana neefta farxana aad ayay u sii xisa kadib markii aragtayna mid kamid askarta israa'iil oo aad u daayar oo qabsanayeen cunugi yaraay waxa uu rabay inuu ku dilana xabad laakiin hoggaamiyihiisa ayaa wax uu ka dalban inuu kaba uu kula is istaag bis asaga ma awooday waa uuna ka tagaa wajiga ay uuna u dadayaa farxana waa ay uunaysa kadib markii ay maqasheen cunuga codkiisa oo oynaayo intaas kadibna farxa waxay arkaysaan ninkii falastiiniga ahay oo soo kacay oo raban inuu biyo cabo hal mar baqbaq ayuu ka soo fiirinaya waxayna arkaysaa inuu yahayna abul waliid waa ayna cabsanaysaa isla markiina wajiga ayuu ka qarsanayaa farxana meesheeda ayuu ku qalanaysaa xataa ma awoodays inay dhadhaqaqdo intaas kadibna mar kale ayay istaagaysaa waxayna bilaabaysaa inay isku daydeen inay albaabka ay furto waxayna ku jabinaysaana dhagaxa qolka dhex yaalay sidoo kalena mar kale ayay ku guuldareysanaysaa mana awoodaysan inay furto saacadasna waa ay waalanaysaa waxayna bilaabaysaa inay wax kasta qolka dhex yaalay ay burburiso albaabka ayna lugaheeda ku garaacaysaa ilaa markii dambe ay dhulku ay ku dhacday ee dhiig baxdayne dhulka ayay iska jiifanaysaa waxayna bilaabaysaa cunug jeera inay u heesto waa ay soo jeeday ilaa subaxdii dambe ee ka dilaacday hal mar mara guriga taala ayay soo qabsanaysaa markay furtana waxay arkaysaa inay ku dhex jirtana biskoolad waxay bilaabaysaa inay isku daydeen inay u isticmaashaan in albaabka ay ku furto waxayna arkaysaa inaysan xabada ku jirin waa ayna raadinaysaa ilaa markii dambe ee ka heshay ee gashatay albaabka ayna xabada ku jabinaysaa ilaa markii dambe albaabka horteeda uu ku furmay markii koowaad ay soo baxdayna waxay bilaabaysaa inay biyo badan ay cabto intaas kadibna waxay arkaysaa cunuga yaraay oo dhintay oo horteeda yaala oo weliba ay ka buuxsamayna dhasooyin markii faraxa banaanka ay fiirisana waxay arkaysaa magaaladeeda oo qiicays oo seen qofna aysan joogin intaas kadibna waxay tagaysaana badda waxayna bilaabaysaa inay ku qubaysato xoogaa kadibna waxay fadhiisanaysaana meesha ay jeclad inay kula sheekaysatana saaxiibadeeda fariida waxayna bilaabaysaa inay cuntana tiin waxayna furaysaa waraaqadii ay wadatay ee ku qorneyd waxaa ku hadiyaysayna saaxiibada fariida fariidana meesha ayay ka kacaysaa waa ayna ka tagaysaa intaas kadibna waxaan ogaanayna inaysan farxa aysan helin aabaheeda laakiinse waxaa loo badiyay inuu ku dhintayna dagaalkii 1948 ugu dambeyntiina farxa waxa ay ku guulaysatay inay gashaan xuduudda siiriya waxayna go'aansatay inay ka sheekaysana qisadeeda si ay u gaarto nadjeelalka dambe magaceeda saxdan waxa uu ahayna
قرمديا فيلم كان سيدد بدن وقارن مقارك لايك سار يوتيوب كان خلاصة فيلم هذا سبسكرايب سارو فيلم كان وحى إذين قرأوا عذين عبد الحليم علوان أنيجا وحى إذين هبين جيتوباس وإنه مقارك إن مقالات حاجة مع السلامة.